بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وانا بدي استيال كنسو دو هذا برنامج كي عافمات كاي دا عدر ريدي وهرقيسة ايا هذا هنو كلا ايا نسي توسى برنامج كي دين كغسو قد بنا استوديا هيدا عدا يا حرون تبقال دا هرقيسة برنامج كي وحي نقلق يبقاتا قويا ندا عافمات كا ايا بهذا دخاتير تا بدي استياش ريدي وهرقيسة برنامج كن كالنتين او اهتو قوب مهيم سن واحد كغا سو قيب قشان تلفون دا شركة هاي سكارتينيسة سومالي لان تلسوم ايا سومتل ايدن كو استعمالي تلفون دا شان لبا صوتنا فريسة قاشان او تلسوم ايا سادة حبر ابر شان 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 او سومتلا برنامج كساكا ادلهانتي وحاي نو كو سو قادن دورنا لدقان كواناكسن اي دادكا مانكا كبوكا برنامج كوودة چير وحا ايغالا قايب قادان ايه ديكتور سعد موسى عمر او اه خبير علم نفسيقا اهد وحيال دير ايه سهور محمد بيحي او ايه دونا كاميدا داليرا دا رير سومالان ايه مدادا دير كسو شقين ايه سيدي اي بلشيدا اوغو صور داحتاري لها ايهن دادكا مانكا كحانوسان ايه سلامر كانا كالموين كالدوان هتاي تاي كوا عافماد ايه كوا كلابا اسين لها inta ay naanse toos u gudagelin barnaamijka sidii caadadeenu ahayd aynu ku furano ducada aynu ku furi jiray intii naga baxday ee geeriyootay ilaahayna xariistii jannada ka waraabiyo inta xanuunsanaysa ee isbitaalada guriyaha iyo goobaha kala jiiftana ilaahay caafimaad sare aan ha siiyo intee nabad qabta ee qaarkoodna soo tooseen ee hawl maalmeedkoodii ay ku foofeen intii kalena laga yaabo inay nasasho ku jirtaba ilaahay nimcada caafimaadka ha u siyaadiyo laakiin dhageyste حسوسنو عفمات كينو يهي نمع قاليا كما هاد علي او قدو واجباتك الهي كوغو عدون صدي اسلامر كانا كاقا شاقية نمع عدا عفماتك الرمها واناكسن انتاها دي اي نو كاقا نمادن دو عدا فريطانكا الهي هاي نقا اقبالا ايه سيدان هوري دين كوشيغي برنامجك وحا اي نو ديرادا كوسارينا حابدقنكا عمالا دقنكا واناكسن ايدادكا مانكا كابوكا تدوادا دي اوغو دنبيي اذا iyo guud ahaan wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo telefishinka qaranka iyo baahda warbaahintuba waxa ay xooga saarayeen sidii bulshada looga wacyi gelin lahaa dadka maanka ka buka habka ay nuula dhaqano oo ah mid aad u qalafsan in wax laga bedelo taasi oo culimada caafimaadku ay filayso inay wax ka bedesho guud ahaan xaaladda caafimaad ee dadka maanka ka buka isla markaana ay hoos u dhigi kartaa ama meesha ka saari karta hadii aynu dhameystirro in dadka ma xanuunada maanku ay asiibaan ama kuwooda u nuguliba in ay ka badbaadi karaan. Ugu horreyn inta aanan u gudbin suhuur iyo sheekooyin kooban oo ku saabsan arrimaha wacyigelinta ee ay muddada dheer ka soo shaqeynaysay iyadoo suhuur hoosta ka xariiqday tan iyo 2013 inay ka mid ahayd koox dhalinyaro ah oo ka shaqeynayay arrinta aan idiin sheegay, waxaan jeclahay khabiir Sacad marka hore bal haddayna weydiiyo muhiimadda ay leedahay in si fiican oo sida dadka kale ay noola macaamilo ah in loola macaamilo dadka xanuunada maanku ay ku dhacaan muhiimadda ay caafimaadka qofka iyo bulshadaba u leedahay. Waad mahadsantahay walaal Batuun. Waa u mahadnaqayaa Radio Hargeysa iyo bahda caafimaadka ee barnaamijkan, barnaamijyada wax ku oolka ee bulshada lagu wacyigelinayo dada gaar ahaan dadka dhimirka ka xanuunsanaya ama xanuunada dhimirka qaba oo runtii u baahan cid u hadasho xuquuqdoodana ka cabirta. Ahamiyadda ay leedahay ama muhiimadda ay ku fadhido dadka xanuunada dhimirka qaba in si wanaagsan loola dhaqmo waxaan isleeyahay haddii way ka badan tahayba dadka caadiga ah inta aynu doonayna inaynu wanaajino ama siday tahay in loola dhaqmo. Because dadkaasi waa dad dhiban, waa dad xanuunsanaya, waa dad aan garashadoodii dhammaystirnayn, waa dad Ilaahay waajibaadkii uu saaray uu ka qaaday, waa dad aan xisaab lahayn, waa dad aan dambi lagu qaadi karin. Sababta waxaas oo dhan loogu sameynaya waxa weeye in ay yihiin dad xaalad gaara qaba, dad nugul, dad dhiban, dad xanuunsanaya, sidaa daraaddeed bini'aadamnimada ayay ka mid tahay, dadnimada ayay ka mid tahay, gobonimada ayay ka mid tahay in si fiican loola dhaqmo. Si fiican in loola dhaqmo keliya maaha in daryeel gaara la siiyo, in loo nuglaado, in loo dhaga nuglaado, in wax laga qabto duruufahooga. Taasina sida aad tilmaantayba waxa ay ka qayb qaadanaysaa daaweyntooda iyo daryeelkooga iyo caafimaadkooga ugu yaraan xaaladda ay ku jiraan aanay uga sii darin. Way waxaan jeclahay bal hadda geesteeda suhuur inaan weydiiyo maxaad u soo joogtay baa la odhan jiray. Suhuur, inkastoo aad u da'yar tahay, hase ahaatee waxaad ii sheegtay inaad muddadii aad ku dhex jirtay
urrada bulshada iyo badama tahay dadka u shaqeeya ama la shaqeeya hay'adaha kala duwan ee dalka ka shaqeeya inaad ku kordhisay waqti dheeraad oo xilliyadii aad nasan lahayd ama aad hawl meelmaadkaaga kale ee aad ku foofilahayd inaad geliseen adiga iyo dhalinyaro kale oo fara badaniba si aad ummadda ugu shaqeyn lahaydeen bal waxaad nooga warantaa waxyaalihii aad la kulantay aad soo koobay السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعد بضمها تنتي أحمد يا راديو هرقيسة وإن البرامج كان يقصوا قيب قليسين. والله هي هرتاح على الدمر كامر كسومال اللي قاها دلو. أعد يأد بيوفر بضان تهي وايو إن وحال إعداد إن مركة لقيميني قيمين لغو السومين يود سومالي دا قود أهان. صد حدي قف بها القف با يا دمر كحانو صانيا مركة وحويا مركة لقاها نمبر كأما ترى ضدت كحنوصنا يا أنا ده ما دام صدق قفل كأنه كفر ده الناس ده حد يقف قفل وتشرى ولا لا دون كنا وحلا هذا أفرتي قف با كلي إن حنون كده مركز أما لسه درس نقاني أما للدرس أهب مركز حنون كأمانك مركز إن حتى أنا نو كشك يو يعني وحنوسو تشوجا أما وحيا به أن كسو شقيني أنتي أمود نوعي قال أنتي أن دتك حنظر ما أنك قبة أن والله وحيا أبو بضم بنهرت أنكو أن عرقناي أن ولي بمجال الهرجيسة هدي سخة سا أجو الرمو أن حالته أجو أذق أنا ركيا ما يسوى مرتين وحوية حالته دمر كده مركا كحنوصني ولي بدرقي تشوجا een way jiraan dad badan oo ku jira een meelo loogu talagalay dadka maanka xanuunsanaya haday noqdaan ilaajada ama dhaqtarada laakiin dadka dariiqa een jooga ayaa ugu dhibaato badan aad u dayacan wali badayacooda lama oran karo waa dayac een iska dad dayacan oo badan way jiraan bulshada laakiin iyagu waa dad la ilaaway baan oran karnaa oo inta la ilaaway wali ba la takooray oo si gaar ah loo isaga leexiyay waayo waxa dadku way agmaraan ma dareemaan inuu qofku xanuunsanayo waxa laga yaabaa iyagu dhig ka daayeen la iska agmaro waxa laga yaabaa iyagu oo dakhran in adiguba naftaadu baqanaysay aananu arkin qofku inuu yahay qof shakhsi ama qof bini aadan ama qaachoonaya ama xanuunsanaya xanuun kalaba ugu biiray kiimaanka aha xaaladaha ugu adagan arkay horta waxa kamid dumarka in dumar badan oo xanuunsanaya waxay ka cawdaan number 1 ah ama waxa koobada ka cawdaan waxa weeyaan tacadiga loo geysto ciidid oo rag miir qaba ama dadka miirka qaba ay u geystaan inta badan waayo dumarku way ka dhiba yani way ka jilicsan yihiin raga waxa laga yaabaa inaana tacadi jid marka dakhar ama nabar ama dhibaatada soo gaadho dumarkeedu intaas soo gaadhiso ayaa haddana tacadi loogu sii daraa oo weliba dumarka xanuunsanaya waxay ka cawdaan raga miirka qaba suuqyada jooga waxa qasraya keena waxa weyn markaad xaaladda ogaatid ama aad ooyso ama aad qosayso waxa aad ka yaabtid ama aad ku qosasho ama aad ka murugootay marka xaaladda ugu adag horta waa tan dumarka anigu dadka u rajeynayaa inay aad iyo aad u ogaadaan dumarku waxay leeyihiin weak bay leeyihiin waxa laga yaabaa qofka dumar ee yaacna dariiqa joogta inay dhibaatadaas haysato inta badan dumarku dharka yani dharkooda dumarku waa cawro doonayna dhar mar walba lagu warhayo dhar la ogaado dumarka suuqyada ku dayacan qaar baa ilmo caruuro sita oo suuqyada ku dhalay marka xaaladda dumarka ina aad iyo aad bulshada uga warhayso waa muhiim ta kale sida raga qudhoodu xanno badan bay la soo karnay waxa jira nin aan kula kulanay baar hargeysa isaga oo xanuun jirka soo gaaray dhiig ka daayo daad qaadan gaaray caqabadaha jira waxa weeyaan qofkaas oo kale sidaad u daweyn karta sidaad wax ugu qaban karta ninkaas waxa laali waxaanu qaban karno waan weynay waayo qofkii dhaqtar hadaan saraanagee waxa la oranayaa ehelkiisi ma tihid dhiigiisi ma lihid damiin baa laga rabaa hadaa istaraadeed meelu dawadii ku qaad xataa dad imika farmasiga geysa istaraadeed xanuunka jirkaa kasoo daweey waxaa jirta inaa caqabad ka hor imanaysoo ah halkeeba qofkii dawadii ku qaadanaya hoy ma laha qofku hoyga hadaa istaraadeed cilaajkee ama xanuunada maanka ee dhaqtarka weyngee oo kale waxa lagu oranayaa qofka dhiigiisa adigu ma lihid damiinkan ee suksuure doktore wasaaradda caafimaadkana gees baad ka tahay dhaqtarna waa tahay halkay isaga imanaysa qofkii hal la daweeyay hal la caawiyay iyo dabaaladana dadka weydiinaysa run ahaantii waa laba gees baynu oran karnaa caawinta aynu dadka la doonayno mid waa mid aynu bulshada ka rabno oo mas-uuliyadeedii bulshada ay saaran tahay cidnaana uga daba fadhiin waa ereyga qofku uu ku hadlayo waa ficilka uu sameynayo waa sida uu la macaamilayo wasaaradna uma baahna madaxweyne uma baahna baarlamaanna uma baahna waa qofka iyo damiirkiisa iyo garashadiisa bulshada aynu la hadlayno waxaynu doonaynaa horta ugu horeynta iyaga ka bilaabmaysa dadka inta koorka laga daayo adiyada laga daayo
سهور وحي شيغي ساين دد لإلابي أيهين لما بي إلابينا وطل لغا رواية صدو لغا حرابيستو لإريادو لغا مادسدو وحالغا يابا إنان سيدو دبلو دينينا لباتين نغويني نوغيسنو عروروه يغو شيديين عداركتا لغا يابا رونهانتي واحد قدوب بني آدن نمدا كبحسن تا اوغوهرين اينو دادكا اينو دونينين اينو قادسين نهر تواتا وانا مسوليه دا قفل بصارن دينا عاكالي دولدو كلية دولدو ما اها دادكا ميركا قباح حقوق بي كوليهين دادكا نوغل دادكا ضعيفكا سيدي سوهور تلماميسو دوماركو دادكا نوغل بي كوشيران عرورتا دادكا دادا داريال بيو باهين رونهانتي دادكاسي مسوليه دو دا قفما قادي كرتو سيدي سوهور شاكتاي قفما هين كرو waxa laga yaabaa xataa hadii aad hayso qofkii banaanka joogay ee dayacnaa in adiga daalac lagu soo raaco roolka waxa qaadan kara wasaaradda waxa qaadan kara hay'adaha waaweyn ee liisamada u haysta in ay shaqada practice kareeyaan qofkan raba inuu qof caawiyo laftiisu xirfadii ma garanaya ma aha inay caadi fadhi qaado ama la xajicla uun u islaahdo qofkan waxtar isagoon garanaynin si loo haynayo isagoon garanaynin si wax loogu tarayo taasi waa wax u baahan takhasus waa wax u baahan goob lagu hayo oo gaara masuuliyad gaara cid gaara damaanadeeduna dawlad iyo cidi ay khusaysay ee institutioniska dawladda ay u tala laakiin taa aynu doonayno bulshada waa dhixdeeda ama hadii qoyskii qof ka buko ama cid qaraabada kamida ama cid ay garanayaan ama cid ay suuqa ku arkeen oo iska socota dhaqanka ka fulaya iyo eriyada ka baxaya waa nooc dhowristi kamid oo badan waa nooc dhowristi kamid oo waxaanan aaminsanahay waynu ognahay ee dawladaheena iyo systemkeenu sida awoodiisu intay leegtahay ee bulshada inaga inta ugu badan ba wax qabata ee dalka iyaga dhisa amnigiisa ilaaliya iyaga cashuur bixiya ka masuuliyadda ugu badan ee dadkay saarantay marka qof qof baynu wacyi gelinayna koox kooxaynu wacyi gelinayna dadka karaya in dadka wacyi geliyaan ee macallimiinta kale in ardayda ka wacyi geliyaan in dadkaasi ay shiidaan wadaadada masaajidada inay ka wacyi geliyaan mushkiladda ugu weyn community ga ama bulshada inuu rabnaa inaynu la hadalno oo fariinteena inta badan aynu ku hagaajino hadda way sisma waxaan idin weydiinayaa adigoo anigoo suhuur ku horreysiinaya mashaakiladka ama dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dadka maanka ka xanuunsanaya soo food saare ee bulshada kaga imanaya in badan oo kamid waxay ka timaadaa caruurta caruurta waalid baa dhalay gacantana ku haya hadii ay caruurtu yaryar yihiin oo aanay dareemi karaynin dhibaatada qofkan la gaarsiinayo waalidka u baahan inay ka wacyigeliyaan sababtoo ah ilmo kasta hooyadii aabihii waalidkii wuu u dhagan nugul yahay oo maqlaa adigoo adigu hooyooyinka arintaa fariin uga diraya maxay kula tahay suure horta sad sheegtay axmedow waxa weey dadka ugu dhibaatada badan la waa waalidka waa waalidkii ka timaada waayo caruurtu haddaana la odhanin ka joog waxaas kama joogeen anigu waxaan u soo joogay dhacdo islaan yaroo xanuunsan soo geedka hoos fadhida oo caruur rashiidayaan dhibaato inayan hooyooyinkoodna ku dul sheekaysaneen marka anigu waxaan farayaa hooyooyinka ama waalidka si guud ilmahaaga u sheeg inuu qofkan xanuunsanaya yahay aabiyo kale hooyadiyo kale walaalkiyo kale awoogii adeerkii qof walba ama family walba oo soomaalida waxaa ku jira qof xanuunsanaya marka waa in ilmaha la dareensiiyo mas-uuliyadda marka u horeysayna la dareensiiyo inuu yahay qofka xanuunsanaya imika qof jaban haddaad lugta kaga joogsata ama gacanta kaga joogsata deelmuhu garanaya inuu dhibaato soo gaadhsiinayo marka waa inay ogaadaan de hooyana qof jaban oo ilmaheedu ku istaagayo ma ogola oo way ka qabanaysaa marka waa inay la ogaado xanuunadan maanku waa qof jaban ama qof xanuunsanaya ama qof madaxa kaga joogsanina baad leedahay madaxa yani qof kansar haydi maanta lagu dhaado kansarka halku hayo lagu caayo kansarkii dareemaysaa dhibaatada ay leedahay qofka hooyaduna way dareemaysaa ilmuhuna way dareemaya uu ka xishoonay laakiin qofkii xanuunsanayay ninka waala maanta dhan la leeyahay hooyadu danka ma laha ama aabuhu danka ma laha markaan hooyoyinka waxaan farayaa ilmahaaga u sheeg hooyooyinka keliya maahee malcaamadaha iskuullada dadka caruurta ka mas-uulka ahoo dhamo ha dareensiiyaan caruurta waxba ugu badanay dhibaan waxa weeye xoolaha iyo dadka dhimarka ka qaba sida xoolahana loola dhaqmo ama si ka daranba doctor ada soo koobay run ahaantii waalidiinta fariinta aan ku xoojinayo taasi huur waxa weeye mas-uuliyad baa saaran waalidka mas-uuliyadda saaran waxaa ka mid a in tarbiyad iyo dhaqan wanaagsan ay caruurtooda baraan dadka ugu mudanayn yihiin dadka nugul sida dadka xanuunada dhimarka qaba
ان قفكا حنوسانيا والدينتو وين اوغادان ilmuhugu u dhibayo inuu ilmuhugan oo kale uu noqon karo kani bari in ay ku iman karaan waxa tilmaamis mudan iskuulada iyo ardayda laftooda habdhaqanka qaldan ee ay iskuula dhaqmaan in ay xanuun keenaan marka dambe ee qofku uu la weynaado caruurta metelan loo xog sheegto ama lagu cawaandadooda saynu dhahna ama bullying waxaan ay raahdan ama jirkooda wax laga sheego ama qaab dhismeedkooda wax laga sheego iyada lafteedu waxay keentaa xanuuno dhimir run ahaantii dhaqanka wanaagsan oo lagu dhiirigeliyo caruurta oo la baro caruurtu maadaama garasho iyo dareen badan aanay lahayn inaga ka masuula iskuulada markay joogan barnaamijyada ay daawanayaan wacyigelin baynu u baahanahay inaynu siino caruurtu mararka qaar sida hadda suhuur sheegayso qof lugtu ka jaban tahay waxa laga yaabaa inuu ilmuhu garto ama xanuunkan uu dareemo laakiin maskaxda qofkan ha kaga ciyaarin iyo qalbigiisa waxaanu arkaynuuna taaban karinin inaanu fahmin baa laga yaaba mararka qaar si adag in looga joojiyo inuu ilmihii u baahanayo oo laga kontrolo waana mas-uuliyad saaran runtii dadka waalidka ah waalidnimadiisana ka mid tahay tarbiyadda ilmaha ka mid tahay isaga dadka xanuunsanaya isaga siduu ula dhaqmi doono waalidka birri toole waxay ka mid tahay habdhaqankiisan iyo barbaarta guriga ka soo qaadanaya in la hagaajiyo la daryeelo laga warhayo runtii aad bay muhiim u tahay waa hagaag wadmaadsantiin labadiinuba suhuur iyo doctor sacad dadweynuhu maxay ku kordhinayaan arrintan kaalintii dhegeystayaasha soo dhawaada baan leeyahay isticmaala telefoonadii aan hore idinku sheegay 5 7 4 9 telesom iyo 3 5 5 oo somtela farsamayaqaan maxamed jaamac cigaal jarmal oo gacanta ku haya isku xirka iyo nidaamka istuudiyaha dhegeystaha koowaad u soo fasax dhakhtarka iyo suhuurba su-aashooda asalaamu calaykum asalaamu calaykum walaykum salaam waraxmat soo dhow walaal axmed cusmaan tuna waa cadaan iyo jawaargiisa waa yahay cadaan iyo meedna la socod si fiican baan kula socday axmed cusmaan maxaad haysaa su-aal ma talo talaan hayaa soo jeedi horta marka hore axmed cusmaan tuna waa nin mudan nin shaada sharaf fara badan la siiyo siuu dadaalo iyo barnaamijyada soo daayaa dadkana waa badan walaal waajibaad un baynu gudannaa waad mahadsan tahay wasaaradda iyo caafimaadka inta kala warfaafin badanay qof marku dhintay lamaano ma marku noorina waa la marayo aada baad mahadsantaa aadadefigeliyo way maxaad waan soo jeedilaa talaan soo jeedilaa waxay tahay maadaama aynu qaran nahay oo aynu soddon sano jiray iyo wax ka badan dawladda inay xoolkeeda qaadato dadka inta mas-uuliyadda koowaad ayadaa leh way qofkan cid buu kasoo jeedaa ciddiisi xitaa in la baaro dadka dayacay iyo qulada talaabo laga qaado way waxaana kaloo fiican da ila caddan adri adka sacadood soo daynayso inta badan heesaa iyo waxaan maan lahayn da in dadka laga wacyigeliyo laga jaadka iyo waxyaabaa inta badan walada kan aduu kamid yahay jaadkan laga wacyigeliyo dhibaatuu keenay iyana suu mas-uuliyad yahay iyo siyaarka iyo daruudaa wakti la siiyay lacadda aada baad mahadsantahay cadaani labamarina soo jeedi aada iyo aada baad mahadsantahay aada iyo aad baad mahadsantahay qofka xiga hallo asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatullah soo dhow waa barnaamijkii caafimaadka salaamu aada baa loo wanaagsan walaal magacaa xageed joogtaa xasan maxamed baa laga hadlaya xasan halkeed nagala hadlaysaa idaacadda way barnaamijka meed la socotaa adoo ka yar durka yar raadiyowgana maxaad haysaa su-aal ama talo waxaan hayaa su-aal dadka dhimirkee way kolka xita waan xanuusanayaa baan ku way ninkii meesha agaasiyo dakhtarkaasaanan doonaya maan ku dhakhtarka yaquub la idhaaha dakhtarka yaquub lagaa baanan doonayo gudaha ku jira way ayaan ku yihi way maxaa doonaysa dadka xanuusana waaan doonaya qaabilaan ku yihi haye waxay idhaahdeen orda meeshiisa ugu tag algiisa waxay weysa waxagee waa orda xaggaa shacabkii xaggaas way waxaan u tegay agaasimaha ku-xogeenka su-aasha kusoo durg walaal adoo raalli ah su-aasha kusoo durkay haye dadka dhimirka dad naxariisle gacanta kuma hayaan way waxaan usoo tagnay mid albaabkiisa soo taagukii miftaaxa iyo dhirbaaxa ku dhufanayu leeyahayan markaa soo jeedintaadu waaha loo naxariisto oo sida loola dhaqmayo waxa laga bedelo aada baad umahadsan tahay aada baad umahadsan tahay qofka xiga hallo asalaamu calaykum hallo waalaykum asalaam soo dhawo walaal may maqlaysaa calaykum asalaam waan ku maqlayaa magacaaga iyo halka joogto waa maxaad
عبد الرحمن فصل يا دقمة الفرويني وايهي محمد والله سعدت برنامجك والله سعدت استعمل الله محاضة ويديني ساسهور يا دكتور سعد بوك مغلى يعني طب تلاها يسنا سو كذي والله الله ما ويديني سؤال لكن تلاها يا يعني يروح عن الله يمشي يعني السومال اللي أنا مثل كحر الصناعة هذا اللي قلنا حرس تولدنا ماليا لغو حنانا يو مهيمة هاو سميسو هذه آه أدباد ما تصنطي محمد عبد الرحمن واي دكتور سعد وهرين وحن تلمام اللي هارنتي دقيستها عضاني ميوها مقعيس سيد مركي هوري وباهنا حنون كقبي لخت الرادين يي برنامج كاين سيتوسا اي نوغو سو حيلي كران داوين اي قابلات فريانا اي نسين دونو هدي باهيدا سي اي جيرتو قودهان een adban xogaa lagu ahay anigii suhurbay waa aan ka shaqeynaynay runtii xilliga ay campaignka bilaabayeen suhur iyo dadku mowduucan mabay hadal haynin run ahaantii baraaru ku fiican ba jira meel fiican baynu mareynaa dadaal badan bay dawladdu ay haysaa tababar badan ayaa la qabtaa dad badan oo takhasuskan bartay oo aan jirin ayaa hadda soo qalin jabiyay oo dalka yimi isbitaalo ayaa la furay kuwo bilaasha ayaa jira oo ay hay'ada gacanta ay ku hayaan run ahaantii haddana tabashada dadku waa ay jiri kartaa oo baahida taala iyo awoodda aynu hayna way kala badan tahay si in lagu dadaalo oo la isgaarsiiyo runtii aad bay muhiim u tahay barnaamijkan hadda aynu wadno waa qayb ka mid ah dadaalladaasi aynu dadka ku wacyigelinayno sida loola dhaqmayo barnaamijkii wasaaradda caafimaadka radio Hargeysa dawladdi bulshadii rayidkii hay'adii dhamaan dadka oo dhani waa ay ku hawlayeen inay dadaalkaasi wada socdaan dadkana waxaynu ugu baaqaynaa inay cabashada anaguba aanu arkayna iyaguna ay og yihiin doorkoogeena ka qaataan iyaguna suhuur gabagabadii barnaamijkeena ku dhownahay waa maxay soo jeedintaadu maadaama xog ogaal u tahay habdhaqanka u dhexeeya dadka maanka ka buka iyo bulshadii gabadh aa tahay kulley si gaara weliba dumarkii ugu damqanaysa horaad u sheegtay adoo isku daraya waa maxay fariintaadu horta waxa dadku muhiim inay ogaadaan dadaal badan horta dhakhtarka ugu horeeyay dadka maanka xanuunsanaya lagu talagalay Soomaaliland waxa laga furay afar tameeyadii oo berbero ahaa inkastoo ahaa jeel kale oo lunch laakiin ka Hargeysa qaybta Hargeysa 70-aadii baa la furay ilaa 2009-kiina waxa jiray efforts badan oo lagu furay Boorama, Gabeley, Burco marka dadka wacyigood marba sanad ka sii dambeysa oo ka sii badan imikana wasaaradda caafimaadka oo kaashanaysa ganacsatada jaadka iyo ganacsato kalaba abaabul weyn bay ka wadaan wadanka lacag badan bay geliyeen isbitaalo waaweyn baa laga dhisay oo maanka u gaara gobollada bariga ee Soomaaliland gobolladii kale isbitaaladii ka jiray baa la kobciyay shaqaalaha la qaatay xaalad waxaad moodaa in wixii aad bilowdeen imika uu aad u way ka badanaysa kolley markaan anagu bilownay wacyiga dadku aad iyo aad buu hooseeyey cilaajku wuxuu ahaa meesha ugu horeysa qofka lagula cararo imanka laakiin kolley dadkii waxay baranay inay daawadu jirto inay daaweyntu wax badan ka tarta dadka isbedel badan wuu jiraa wuuna socdaa laakiin siduu doktorku sheegay dee baahida iyo waxaa la hayo way kala badnaanayaan mar walba waayo dee waxaynu nahay wadan yaro dhaqaalihiisuna iska kooban yahay dhakhtarkeena weynna qaybta maanka waa aad iyo aad bay u fiican tahay runtu marka laga hadlo oo waxaa jira dee qof dawadii la siinay anigu inankaan ku sheegay in baar Hargeysa ka helnay dee waa la caawiyay maanta wuxuu ka mid ahaa markaan imika igu wardambeysay dadku soo adeega dadka xanuunsanaya waayo effort badan baan gelinay sidii aanu uga caqabada ah qofka damiinkiisa inaan u helno qofna adeerkii raadino waqtigana aan waan gelinay oo dhib kasta oo maray marka wacyigelintayda koobaad waxaa weeyaan ogaada dadka ugu badan ee xanuunada dhimarku saameeyaan weliba anxiety disorders xanuunada warwarka dadka ugu badan inay saameeyaan waxa weeye dadka dhalinyarada dadkeenuna aad iyo aad baynu uga uma moodno qofka dhalinyarada inuu xanuuno badan ku dhacaan also maxaa la dhaa sidoo kale mood disorders kan iyaguna xanuunada behavior dhaqtarka ino wacday caadifada iyo dareenka qofka saameeyay wey dadkeenu taraumadana kolley taraumadana way jirtaa marka dhacdooyinka argagaxa leh ee qofka ku dhaca marka xanuunadaas dadka dhalinyarada aad bay ugu dhacaan dadka dhalinyarada xoog ha looga warhayo oo hal ogaado waxa laga yaab dad badan oo guryaha jooga oo xanuunsan inaynan ka warhaynin talabaadan anigu soo jeedinaya waxa weeyaan on dheereynaynin inaad dadkeena dariiqyada jooga laga warhayo iga warhaya ayay idin leeyihiin ka warhayo way doktore
daqiiqad waxaan ka badnayn beenu haysan waxaan walaal ku soo gabagabeyn lahaa bulshooyinka ayaynu la hadlaynaa idaacad baynu joognaa barnaamijkan waxaynu ugu tala gashanahay fariinta in qof qof dadka ay u gaadho intii qofku aanu sugin hay'ad dawladeed cid kale maxaa wax looga qaban lahayd isagu muxuu qaban kara isaga maxaa la gudboon muxuu sameyn kara siduu ula dhaqmi kara mas'uuliyad qofeed iyo shakhsiyadeed inuu qof walba u qaado haddii ay taasi dhacdo cid u baahan lahayd ma jirto marka intaynaan cid kale ee dasaarin tu inagayna saaran baa jirta dad inagayna garab jooga jira dad xanuunsanayo aynu dhibnay baa jira inagu waxaynu u baahanahay bulshadeena iyo wacyigeega iyo dhaqankeena qof qof inaynu isku bedelo aynu dhammaanteen intaynagu xeerana aynu ku dhiirigelino dhaqan wanaagsani si gaara dadka xanuunada dhimirka qabiyo dadka nugul aada baad u mahadsan tahay barnaamijka caafimaadkuna waalidiintu saaka fariin gaara faraya iyo macalimiinta dugsiyada waxaanu leenahay ubadka ha lagu tacliimiyo oo ha la baro dadka maanka ka xanuunsanaya inay ka daayaan shiidka aflagaadada iyo xagxagashada taasi dhegaystow waxay dawo ka tahay in guud ahaan bulshadeennu ay maanka ka wada fayoobaato dhinaca farsamada maxamed jaamac igaalbayga caawinayay doctor sacad muuse cumar iyo suhuur maxamuud biixiba barnaamijka ila soo jeedinaya oo igala qayb qaatay waxaa soo saaray soona jeedinaya anigoo axmed cismaan batuuna haddii allaha awoodda leh uu ogolaado inta ka horeysa dhammaantayo dhammaantiin waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.